bilmada arimaha inaad dhirta la jarin inaad qashinka la tuurin inaad bacda la isticmaalin sida ogtiin Kenya dalka noogu dhow inaad isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin marti sharafeedka dhalinyarada saxaafadeedka gabdhaha meesha maanta nala joogo aad iyo aad aan u salaamayaa shucuurtayda lama soo koobi karo maanta inaan maanta kasoo qayb galo arrintan feelingkan maanta halkan lagu soo bandhigayo waxa aad ugu mahadcelinaa waxay tahay aana codsana waxay tahay shirkadda oo maanta xoogga gelisay inay feelingkan halkan lagu soo bandhigo oo majhuudkan aad u weyn gelisay waxa codsana waxay tahay aadina loogu sacbiyo aana leena waa mahadsantihiin laba waxa codsanaa waxay tahay fanaaniinta oo maamooyinka maamada iyo aabbaha ku jiro iyo dhallinyarada qurqurxoon aad oo actionkood iyo filmkood ee maanta halkan kusoo bandhigeen ayakan aad inaa ugu sacbino oo leenahay future fiicana leedihi dadka noogu muhiimsana halkan ka hilmaamna maanta waxay tahay martida noo joogto oo directorka oo noogu yimid Kenya oo leenahay waa ku mahadsantihiin inaa maanta nala joogtiin filin aad u qurxoon ee sameeyeen maantana waa guul inay directorial ajnabi dalkeenna imaadaan oo filin ku sameeyaan marka aad iyo aada shucuurteeda soo koobikan aad iyo aada ugu faraxsanahay aad iyo aadana dadaalkaas u wadeen inta qof walba kasoo qayb gashay abwaanka wuxuu sheegay waxay tahay arrinta bacda waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka filmada dadka sameeya fanaaniinta mar walba waxay ku soo daraan fariimaha oo bulshada iyo dhibaatada dalka ka taagan waxa codsanaa waxay tahay fanaaniinta inay fariinta wacyigelinta ay ku soo diraan dhibaatada naga haysto arrimaha deegaanka deegaanka waa meel aan ku noolnahay sida halkan ugu jeedeen dalkeen aad u qurxoon yahay wuxuun u baahan yahay inaan la badbaadiyo deegaankeen dadka badbaadin karna waa idinka oo inaan isku tiirnaano oo wacyigelinta la adkeeyo oo filmada arrimaha inaad dhirta la jarin inaan qashinka la tuurin inaad bacda la isticmaalin sida ogtiin Kenya dalka noogu dhow inay isticmaalin bacaha waa ka warhaysiin middle east waxaa ka qayb galbnay east africa hal waddan oo bac isticmaasha ma jirto ee soomaaliya ka ahayn sidaas awgeed anaka dhibaato xoolaheena caafimaadkeena wax walbo xoolaheena ee cunto ee ogtiin wax walbo waxaa ku jirtaa waxay tahay arrimaha deegaanka iyo bacda dhibaatada maanta noogu keentay marka waxaan iga codsanaa dhalinyarada aabooyinka hooyooyinka arrintaas inaan ka dabaaldin oo ka baxno xaaladda maanta dalka ay ku jirto fariimahaasna iyo wacyigelintaas fanaaniinta aan ka codsanaa iyo dhalinyarada fanaaniinta inay fariimahooda gurigooda iyo deriskooda iyo umadda soomaaliyeed ugu bandhigaan aad iyo aad u mahadsantihiin farxada ay ii tahay maantana halkan nagaga soo qayb galo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada